soo gaarnay shabeelow mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyihii guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalkaan adeega madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhiiraday in shabaab maaragtay lala dagaalamo shacabku la abaabulo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal galaan waxaan kale u mahad celinayaa madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor oo asayna kaalintiisa ka qaatay dagaalka maaragtay deegaanada galmudug ka socda waxaan u mahad celinayaa taliyayaasha ciidamada sida taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyayaasha ciidamada daraawiishta taliyayaasha ciidamada macawisleyda qabiilaadka afartii beelood bajeela SS ee maaragtay ku midowday in maaragtay lagu la dagaalamo qawaarishta xoog iyo xoolo isku darsatay ayadana u mahad celinayaa siyaasiyiintoodii xildhibaanadoodii waxgaradkoodii oqaashoodii haddana diyaar u ah inay dagaalka sii wadaan beelahaasi waxaan qiyaasayaa dhulka ay deganaayeen in mar dhow uu gacanta shabaab ka wada bixi doono beelaha kaloo reer galmudugna ilaahay waxaan ka rajaynayaa in culays ka horqaado aad ayaan ugu faraxsannahay in cadowgii shabaab ee qawaarishta ahaa ee Soomaali u diiday inay maaragtay noolaato Soomaaliya waa dareemi kartaan horumar iyo wax kasta waxaa ka hortaagan cadowgaasa ka hortaagan nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qawaarishtu iyo waxa ay ku sufaysan yihiin culimmada Soomaaliyeed noo sheegtay dadka reer galmudug waxaan rabnaa kuwa aan ku socono iyo kuwa hadda lagu fool leeyahay iyo kuwa dibadda iyo gudaha jiraba in loo midoobo cadowga galmudug ee al-shabaab in laga saaro markaan ka saarnana aan u midowno in Soomaaliya dhan laga saaro waxaan leeyahay ganacsatada culimmada ciidamada qof kasta waa in loo midoobaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guud ahaan intii ka qayb gashay gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka dhulka oo na soo booqday oo howlgalka hadda halkan mudug ka socdo afar habeen nala hoyday diyaarna u ah inuu waqtigiisa iyo juhdigiisa geliyo dhammaan inta howlgalkan nagala shaqaysay meel kastay joogaan waa mahadsan yihiin saraakiisha howlgalka ku jirto aadan ugu mahad celinayaa waxaan kale u mahad celinayaa reer wasileed waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin guddoomiyaha iyo shacabka reer wasileed iyo hiilkii hooga la garab taagan tihiin maaragtay colkan waxaan kale u mahad celinayaa reer bacadweyne ayakana sidoo kale iyo maaragtay dadka aagaan degan reer camaara aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin waxaan ilaahay ka rajaynaynaa maalmaha iyo saacadaha soo socdo in caad iyo meesha la yidhaahdo jawle laga khudbeyn doono maalmaha ku xigan ee maaragtay galhareeri insha allah aan nabad ku tagi doono hadduu alla yidhaahdo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan u mahad celinayaa ayagoo isku duuban